قدوميها الديجان كبرن بالو كترسن قبل كتقدر مختار أحمد علي حاد وشير شرايات كو قبطي هوتيل كاف إما قال هذا برعاية كهالي دا عدد شال اللغودة وعي قدوميها حسبي قوة دنيا الديجان كبرن بال حبسي قان اللوات حابي تاقريال كترسن حسبي قان سيدو كلانا البابد اللولا بي حفيز كحسبي وكل يهي الديجان كبرن بال قدوميها وكل مرباهين اتكو قدو شرايا كو ايديين دا عداتي كدن بيين قدوميها قولها الديجان كدق مدى برعوم محمد يوسف مراد يا قدوميها حسبي قا كل مياه موسى بيحي عبدي وحانا هذا الذي سي كمدها tulada balanbaal anigu ah gudoomiyihi deegaanka ee wax ka dhacay halka wax fawaaxisha oo aan ku banaaneyn qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee mar qura ayaa ciidamada la geliyay magaaladii waxana la qabqabtay oo rasaas oo dalagaga qaaday ee taageerayaashii xisbiga wadani sidoo kale waxa la xiray xafiiskii xisbiga wadani waxa dhaawac loo geystay gudoomiyihii deegaanka ee xisbiga wadani oo xabad lagu dhuftey arintaas waa cambaareynayna waa arin aad iyo aad fawaaxish ah waa arin qaranimada dalka iyo dadkaba wax yeelaysa aad iyo aadna waan ugu xunahay arinta waxa mas'uulka oo ka dambeeyay oo ciidamada soo diray gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Mr. Murad iyo gudoomiyaha xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga kulmiye موسى بيه عبدي او وفتي كومري ماشا ان ارين تاس واح نغطي ارين آدي آدي آد نو دمغضي آدي آد نوان وغحونا هاي ان انا مدينة وحلو تحابي افر كميدا ان تشيل كبرعو او فارح عمر بي كوچران ان سيدو كلا حس بيغا وداني ديغان كان نسيه xafiiskii uu kula haa iyo gudoomiyihiisa waa la soo xiray inama kalena waa laga soo qabqabtay rabshada intaa leeg iyo mushkiladda intaa leegna waxa maxay ahayday iyo gardaamada intaa leeg waxa umada u geystay socdaalkii uu ku maray Muuse Biixi waxa la doonayaa umada in la caburiyo oo xurriyadda laga qaado oo la qasbo oo la xabadeeyo iyadoo la doonayo in cod la codnayo laga doonayo maanta xisbiga kulmiye xukuumadda kulmiye awl hore waxaanu ka tirsanayna wax qabad la'aan ayna deegaamada waxa la waxay u qabteen muddadii ay hayeen xilka ayna jirin maantana waxaanu ugu dareen hagardaamo iyo xarig iyo caburin iyo maxay ahayday qabqabasho iyo rasaas in dadkii la dhaco waxaanu soo xasuusanay maalintii 90-gii dagaalkii Vietnam iskee ka dhacay Balanbaal ee Faqash ayayna soo xasuusiyeen mushkiladda halka ka dhacday yacni baaxadeeda baabuurti ayaa la jirsiyay guriyihii iyo dadkii deegaamada ay lahaayeen ayaa la jirsiyay maxay ahayd dadkii baa la dhaawacay rasaas baa magaaladii nabada oo dalagaga qaaday iyadoo waxa la wax rabshada iyo wax dhibaato iyo maxay ahayd midnaba ayna ka jirin Yaasir Cabdullaahi ka intelevishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.